السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ذي لهانت بداوذي الكسور لوادة ورك كوبان سومالي كيبل وحاو دياراني وأكفية داهر وراهم قضبه دا ورك يكود داوان دوتان وحكم دا توق مقدشو حرق كتشري حرون تواحد برواق دقمي دا ورتنا بدا labo bil kadib markii dib u habeyn lagu sameeyay xarunta waaxda barwaaq ee degmada warta nabada maanta ayaa dib loo furay xaruntaasi oo dib loo dhisay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer abdirahmaan umar yiriiso ayaa daa furay ismaha waaxdaasi oo bishii maarso isagu dhagax dhigay gudoomiyaha degmada warta nabada iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ku sugnaa munaasabada daa furka waaxda barwaaqo زين محمود حابسي قدوميها دقمدا ورطة نبدأ أياك هذا الشيء دي بلسك اللي قسمي حارون تاسي إنا إذا كسو لوين حارون تا واحد برواق إيه دقمدا ورطة نبدأ نمودون قدومي حارون تان وحاد لقاح ديكت بيسي مارسو دبا ياخذي دي وحا مانتي آد جوكتا حارك جركي دي سعسري أيضا الله دي بلس لو قسمي شعبك دقمدا ورطة نبدأ نا إيه دريما يعني إن قرب استاك بدن إيو wada shaqeyn wanaagsan maamulku wada sare ee uu ka helaayo xaruntan waxaa lagu dhisay si maxaa la yiraahdaa canshuurtii dadka laga qaadayay dib loogu soo celiyo aad aragtaan adeeg walba ay u baahnaayeen sidii ay ku heli lahaayeen maadaama xarun waaxdan ay tahay waaxda ugu dambeysa ee degmada warta nabada waax baaxadeedu gaaraysana aad ay u weyn tahay ilaa iyo lix laamood shacabka deganna lagu qiyaasayo ilaa iyo shacab guri inta guri ku taalana lagu qiyaasayo ilaa iyo lix kun oo guri ku dhowaad intaasina ma awoodaan maxaa la yiraahdaa xaruntii degmada inay mar walba u soo shaqooyinka adeegyada ay u baahnaayeen ay u imaadaan tan oo maanta suurtagelin doonta in adeeg walba ay u baahnaayeen halkan ay ka heli doonaan waxaa halkan laga sameeyay lix xafiisood qeybihii kala dugnaa amnigana ay isbeesyadoodii waxoodii ay leeyihiin adeegyadii bulshadana guud ahaan ay heli doonaan meel istraatiiji oo aad wax walba hel ooga heli karo looguna adeegi karo shacabkan degmo waxay ay uga baahnaayeen maxaa la yiraahdaa halkan ay ka heli doonaan iyo dhammaan adeeg walba oo dowladeed insha allah wax walba oo wacyigelin ha noqoto ama wada shaqeyn ha noqoto ma noqon doonto mar walba inay taagnaan doonaan xaruntii degmada mudane gudoomiye sharaf weyn bay noo tahay in shacabkeeni waxay ay baxsadeen iyo wax aad noogu darteen inaan maanta quruxdan aan taagannahay muddo sanado ah ayay burbursaneed nasiib wanaag gudoomiyaha gobolka banaadir baa hirgeliyey in quruxdan maanta aad aragtaan aan maanta xarigeeda jarno xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in aan la ogolaan karin in madaxweyne waare iyo yuusuf dabageed ay burburiyaan hir shabeelle xildhibaan daahir amiin jeesow oo deegaan doorashadiisu tahay hir shabeelle ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka taagan gobolka hiiraan ee sababay in aysan wada shaqayn gobolkaas iyo maamulka hir shabeelle ayaa mas-uuliyadda dusha kaga tuuray madaxweynaha hir shabeelle iyo gudoomiyaha gobolka hiiraan yuusuf dabageed xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa waraysi uu siiyey somali cable wuxuu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee hir shabeelle iyo gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi hiiraan yuusuf dabageed waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda burburinta hir shabeelle ay ku dhacayso madaxweynaha iyo gudoomiyaha khilaafka kala dhexeeya hiiraan kama go'i karto hir shabeelle kama go'eyso hir shabeellena inay burburto xildhibaanada federaalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe raalli kama noqonayso hir shabeelle inay burburto raalli kama noqonayo waayo juhdi badan ayaa lagu dhisay dalkan wuxuu noqday federaal u noqday federaalkaas qaybta aan ka nahay waaye halka shay oo muhiim ah waxa waaye in maamulka hiir shabeelle la wanaajiyo gobolka hiiraan ay ka garbaxaan tabashaa jirta aniga dadka shacabka markaan wacay tabashaa jirta tabashada jirta maamulka gobolkana way ka taabanayeen dadka madaxda hiir shabeelle intay gobolka tagaan tabashada gobolka xalliyaan yuusuf waa shaqsi xilaa loo dhiibay xilna waa laga qaaday ha ku qanco xilka hadii laga qaaday gobolka wax laga soo aruuriyo waa in maanta lagula doodi karaa yuusuf war annaga canshuurta markaad aruurista barsijeedkiid ku laheedeen waad hesheen waa in lagula doodi karaa laakiin marba haddiina wax barsinteed la yiraahdo ay jirin boqolleyl lagu xisaabtamaynin oo boqolkii tobanaad leedihiin boqolki shan iyo tobanaad laheedeen waadna goosan jirtay aan lagula xisaabtamaynin haddii xisaabihii guud inta uu tagay u tago uusan buuqi jiray iyo rabshada jirta soo ay xalinaynin haddii ku kasta oo xilka laga qaadaba uu leeyahay anoo dayn qabo ma wareejinaya xilka uu leeyahay marka ana waxaan qabaa wax baa jire waxaa jira
madaxda heer shabeelaha saxan anagana ka xilibaan ahaan waa tagayna gobolka waa rajaynayaa weekend gudis inaan tago gobolka insha Allah markii Yuusuf Dabageed uu sheegay in uu diiday in xilka uu ka dego hadaladiisu waxa ka mid ahaa ka go'itaanka heer shabeelle iyo diidmada in wax garadka dhaqanka ee gobolka uu la tashay oo fikirkaas ay la qabaan ilaahay iminkana ayay ku dhawdeen ma aysan hadlin oo Soomaalidu waxay tiraahdaa shibha u badan marka bal ka war arintaas Firi Yuusuf heer shabeelle asaga ma burburin karo gacan ka weynaa dhistay gacantiisa gacan ka weynaa dhistay ma burburin karo haddii intaas uu ku fikiriyo heer shabeellaan ka goynaayo gobolka Hiiraan uu leeyahay heer shabeellada dhamoo la sheegayo magaca ha waa Hiiraan marka heer shabeelle Yuusuf ku fikirin wax kale oo aan ku caawin karno ha sheego heer shabeellaan burburinaya heer shabeelle asaga ma burburin karo idankana ha u fahmina inuu hadda anaga dhisnay si aan burburinayna heer shabeel anaga dhisnay raallina ka heer shabeel inay jirto laakiin wixii qaldan in la saxan rabna wataay madaxweyne waare haddii dhaliilaha qaar aad wax ka qabto maadaama aad tahay xilibaan ka soo jeeda deegaanka ma la hadasheen ma la kulanteen waxaan aragnay hore xilibaan u dhaliilayay oo lahaa markii fataaduhu dhacayeen beledweyne qayb ka mid ah ayuu tagay iyo dhaliilo badan ma la hadasheen oo ma ku tiraadeen magacaabidan iyo xilka qaadistan faraha badan ee Hiiraan u gaarka ah jooji waare markii fatahada ay soo baxayeen ayaa igu dambeysay aniga magaaladan galay anoo cagafcagaf iyo doomo ku galay asagana wuxuu joogay markaas iyada meesha la yiraahdo maxay ahayd ceel jaal ayuu joogay oo UN ka meeshooda u deganaa kadibna isma aan arkin hal mar aan xafiiskiisa meeshaas aan ku booqad laakiin waa kula xisaabtamaynaa hadda wixii ka dambeeya heer shabeel in muxuu ahaa ay maamul xumo ay u leelicdo cidna kama ogolaanayn waa tahay daawadayaal inta ayaan ku soo afmeerayaa warkii koobnaa warkan warka xigeenta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.